maantana waa la soo dhaafay maalintii maalintii waa la soo dhaafay nacala sheeydaan ku yaale maalintii Soomaaliya toosan isku qaadi jiray dadku waa Soomaali iyo daaro Soomaali waa labada reer hagu labada daarood ku darsan xaysa xakamin meel maanta ir Soomaali aad sax u tumi kareysaa ma jiro hawiyaha seeto la gaalkacay kula dagaalamaysay hawiyuhu Cabdillaahi Yuusuf la dagaalamayay hawiyuhu daarood la dagaalamayay maanta kaale walaalkaa ila soo dil dhegta kaama maqlmaa inuu ka gufaysteen dhegahooda furay geliye nimankii dir dir ee sure ee koonfur deganaana adeer go'ay boorka ku timeen gow baaba la wada yiri gow bay ku dhahday ilaahay baa ku baldi soo daarood ma tihid waa daaroodii Soomaaliland adiga adiga gudoomiye dhan ayaa yiritay anugu qabiil baa deeqa asaa war horay inaad buqlaanti kumaan aan ogeyn waxa tiri saaq waxa la dagaalamaya waliba saaq ma lama Soomaaliland diid baa tiri gobolada waqooyi ku dhaqana Soomaaliland sheegtay Hargeysa iyo Boor baa soo qaatay iyo Furcu iyo Barbari iyo Ceerkabo ayaan ku soo darayaa baa tiri Soomaali oo aynu u talinayna ee dagaalkii la soo gala nacas nacas dhaba fulinimadu waa taa fulinimadu waa taa ka muuqata yaa kula soo galay dagaalka marka adiga oo leen daarooda oo leedahay Soomaaliland baan tirtiraya dadka oo tiri waa aniga daarooda tirtiraya kuwa leedahay dagaalkii la soo gala waayo mayri Soomaaliland dagaalka kula soo galay war ma hawiya kula soo galaya ma dir baa kula soo galay nacas nacas kula dadkaad ku hilinaysa waa dadkaygii daqan iyo daqan kuma ee candhada weyn dadkaad ku hiranaysa waa dadkaygii waa dadkaygii waa duriyadaydii waa duriyadii direed waa duriyadii Soomaale way dhaafeen xilligii loo qaadi jiray miisigii yaraa beentaha haddeeg miisigii yaraa beentaha xilligii loo qaadi jiray way dhaafeen waa kan miisigii beentaha waa dhaafeen way dhaafeen dadkan waa garanaysaa miisigan way dhaafeen xilligii loo qaadi jiray ilaahay adigu ku baday waxaa tiri anigoo daarooda la tirta gaalanayd fi Soomaaliland waa Soomaaliland iyo daaro waxaad ka heshaa baad leedahay haddaad gooji Cabdalla soo dhaafto burcayo waxaad hargeysay burcaad ku hameysay haddaad gooji Cabdalla soo dhaafto inanta reer Soomaaliland way gurbeelisa ruba ku sheegay gudoomiye gudoomiye ku xigeen canda canda joogta ii dhagaysa aniga haddaad gooji canta soo dhaafta baan kuuri hablaha reer Soomaaliland way guurbeeli doonaan adna waxaa tiri boore booreme iyo Hargeysa iyo Barbare iyo Furcu Ceerkabo ayaa sanka ka mudaya oo Soomaali ku soo daraya ee soo raacabaa tiri horta gooji canta soo dhaaf nacaso nacasku ma ciidankii Puntland gooji canta weyti ma ciidankii maxaga kale gooji canta weyti ma ciidankii Cismaan Maxamed gooji canta weyti ma ciidankii Ciise Maxamed gooji canta weyti ma ciidankii Cali Saleeban gooji canta weyti ma ciidankii Biciid yahay gooji canta weyti ma ciidankii Ugaadhi yahay Saleeban gooji canta weyti ma ciidankii Majeerteen gooji canta weyti ma ciidankii Daarood gooji canta weyti maxaad igula hadli marka haddaba sidaad maanta ku dheeraysay sida anigoo daaro oo Soomaaliland sidaya Soomaaliland diidkiibaan Soomaali ku kabayaae raaca Soomaali Soomaalida kaleed u dilanaysa markaad sida aanu daaro baanahay waayo kuwa ku raacaya ma hawiye iyo dir koonfureed baad yeedheysay dee labadooduba waa Soomaali kuna haddaad helaysiiyo barbaar hadabsato fuusha marunbaad ku heysan lahayd hawliyaraa subaxe adunba hayaada gutana heeriya lagu saar war gooji cadda markuu daaro soo dhaafan wada hadlayna runbaan kuu sheegayaa nacasa nacas kunaad ballan waxaan kuugu sheegayaa gooji cadda Soomaaliland sidaa u degan tahay imika u degan tahay ayaan kuu sheegayaa oo weliba laascaanood loogu yeedhi doono oo la odhan doono cididii dhaatama haydan oo kaale oo weliba calan calintii saa u taagaan kaa kaadigaaga xil haddii taasi weliba dhici weyd runbaan kuu sheegayaa markay taasi dhacdana ballankee ballanka noogu xiga waa boosaaso iyo gaalkacayo iyo garoowe waa ballanka noogu xiga runbaan kuu sheegaya laascaanoodna inta ku jirta ciidanka la yidhaahda ururiska ururiska iyo khawaarijta iyo waxa ku jira laascaanoodna bishaas imika hadday la dhaafta weliya ka taada waxay kusi runbaan kuu sheegaya dagaalkeennuna waa boosaaso
iyo gaalkac iyo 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 garowe waa faranta koowaad. Faranta labaad waan isa dhaafi doonaa, markaasaad ogaan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan kuu sheegayaa, haddii kaa la bari waayo kabtaada waxay ku ridi been kuma sheegayo. Oo daarood oo dhan oo calan cad saa u taagay haddaad arki weydo weligaaba haysirsan. Guddoomiyaha Puntland ee yidhi anagoo daaroodaa waxaan la sanka ka mudayaa Somalilandi. Sankaas sheegaysaay haddii ama inantaada guurbeen ama inanteeda guurbeeli ama daarood oo dhan soo racay baa gooja cabdiqabsan inanteeda guurbeeli ama inantaada guurbeeli ballanbalankeenu waa kaa. Warbashaashada garaaca dhammaan wada sheergareya xeelkaaga yeegisa dhammaan sheertiila kala taabta afurka hanoo gaadhi dhammaan wada sheergareya balintiina lagu jirtaa sheerka taabta waradadkeena lagu jirtaa taroma maqalaad weyntiiba mise waa ururistii iyo iswarkide ciidankayga Soomaalilan ee allayaqaamiinta ee awlaada iyo allayaqaamiinta rale ciidanka Soomaaliland waa awlaada iyo allayaqaamiinta ballan waxay ku qaadeen inay ku fincilan doonaan dhowaan baynu taagin rag waxaan kaga ciilaahay goojacadda hadduu barmuudadii geeska afrika noqday ayaan rag kaga ciilaa rag hadday tobankii guutee goojacaddaba ka horreeyay labadii guutee ugu horreeyay ay soo dhaafi waayeen oo shaata aan loox ugu dhigay intaasaan rag kaga ciilaa maalin walba haddii qadiimad lay keeno maanta marayo 21 tignika biliya barkaa dagaalku socday 21 tignika iyo 5 xamuul aan maraya 25 tignika baan maraya gaadiida anigana waa hal gaadhi oo guud ku dhacay oo taayirro bajare waa hal gaadhi sidaasaynu karana haddaba waxaan ballan kugu qaaday guddoomiyaha baarlamaanka maxaad ninkii loodhan jiray kala gabidkan gooya waxa ku jirtay iman maysa habaroostaad ku alwanaysa iman maayaan soomaalida u yeedhanaysa ayaa daaruud iyo somaliland buu lahays bala dadka kale intaa ka baxsani waa niman irin soomaalaha ma irin soomaalaad u yeedhaysa warta waa annaga irin soomaali nacas iyo nacas ku dhalan baa damiirkii ma koobiye ma stedli stedki aad noodaysa war ma id aadki ma id sigiski aad u haysataa markaad irin soomaali iyo markaad dir koonfureed iyo hawiye aadii soo diraysay waa ti aadan wax la fahmay maanta soomaaliya toosoo isku tiirsada waa ka helbaxeen dad kale waxaad sida anigoo daarooda la dagaalamaya somalilan diidka ee taageeraadka soomaaliya soomaalida marka u qeyno dirta waayo waa dawa hawiye iyo dir de wuxuu waa aniga ruux lagu waalay imaas qeysiyay imka war de wuxuu waa aniga dhege war ilaahay waa kuwa daaroodnimadaada kuwa kow iyo soomaalilan baynu nahay runbaan kuu sheegayaa dabka inuu isa saarayna waxay noo hadhayna ma jiro wax ku hadhayna ma jire xajisaadeer bahasha sii jiida ahayn xajisa bahasha nacasyo nacas ku dhala ee hantaatiina soomaali u yeedhanaya adeer soomaali maanta way kala tagtay nin waliba hay buu yahay maaha maantii sidaad barootiga soomaali waa mid maaha maantii dadkayga beenta lagu kaxaysan jiray maaha maantii soomaaliya toosoo loo qaadi jiray maaha maantii loo jiray caalamka buluugga ah ayay waqooyi diidan yihiin caalamka buluugga ah irin soomaalaha haysta xukuumadda iyada irin koonfureed ayaa leh calanka buluugga ah meelnala leedahay kana annagaa leh ka buluuggaana annagaa leh wuxuu wada irin soomaali ka jibuutina waa irin soomaali jijiida halkaa ka hay wallaahina aana goontaayad naga warrinahay qofku soo raacayaan ma jiro bari horo wax fashilmay ayaad maanta durbaan u tumaysaa soomaaliya ay toos adar waxaas oo ku fashilmay daarood iyo irin soomaali soomaali waa labada waa daarood iyo irin soomaali reerka saddexaad ee soomaali ku jira waa reerka gabooye soomaali waa saddexdaa reer haddaba waxaad tiri daarood oo dhan lasacanood baan iskugu tagnay dayaa kusoo raacay markaa u yeedhanaysa furmada u sheegataad u yeedhanaysa war barnaamijka ii sheer gareeya dhammaan wada sheer gareeya kolle waa xilligii afur koobood dadki waa badh afurkii sugaye waa kala jabantaa laakiin bar sheer gareeya barnaamijka bal intiinan wada sheer gareeya igu jirta bal sheer wada ku wada dhufta sheer gareeya bal qof kastaba taas qof ku sheer gareeya bal foge oo kii baarlamaanka ee lahaa soomaaliya tallaayay soomaaliya waqaaq dahayay igu sheer gareeya daaqada uga heliya soomaali waayo
طارو باتي سياد بريان يدي حمل كين يدي تاني ما نير السماء لا بين يدي هوية أستاذ سياد بريان شهاد الله حبوني كاي نعس ونعس كلا يدير كونفريد إير السماء لا كونفريد هوية أخرى وتري أخرى وتري سياد بريان حكومة دادي طارو وقوي غنا يقع تير تير وقوي أخرى وتري وايا هتلاقي ده كوهرنسا ما سلي لها سوماليا سورا سوماليا سورا وارو والله نافع dadku waa ir Soomaali iyo daarood waxa tiyaano daarooda wali ma erag aad adeegsatay waxa tiyaaniga oo daarooda ayaa Soomaaliland Soomaaliland diidkii Soomaali diidkii Soomaaliland la baxay ayaa gambiya ba tiri oo seega ka mudaya ee Soomaali raac hu ha adeer daaroodii Soomaaliland ba tiri oo go'ch hada soo dhaaf naxsan naxsan bila tamirki hawiyo kuwan maayo wani meer Soomaala koofur raad kala kaaga imaan ma soo waan imaan Soomaala wax koofur degan ba wallahi baan qof ku imaan oo billahi inaan ku imaanahay ee go'ja cada taaroodo isku habar waxdo bal xiniyaha leedhi baan ummada tusaynaaye bal waxa tiin baan ummada tusaynaaye bal go'ja cada kali soo dhaaf dadig iyo dadig ku dhaaf dadig baati dumar ka iska soo horaysiisa warorto qoriya hablaha u dhiiba hablaha u taaroodo soo dhiiba idinkoo ragaa sideed sagaal iyo toban dagaal baad gooj cadde ku soo qaateen gooj cadde ay guutadii horseed soo dhaaf weeyeen war horto gabadha cala dhuux qaata maxay gaanaga iyo naagaha siman meherka iyo maxay baa meher ulhaada meher baa ugu dhacay sidii naagihii oo kale noocaas aad wadatiin nicilayaayo nicilayaas dhala horto googorday duruux soo qaata sida cala dhuuxdii sheegay meherkana sidoo dumarka u qabto ii qabanaya abuu cala dhuux meher ku sanad imi ku idii qabanaya hadda meherku run baan idii sheegay sidaabuu idii qabanaya naaga yow naaga hu dhaleen